waxaa sharafnoo ah haddaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir inuu macaawa kormeer noogu yimaadaan Prime Ministerka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, duqa magaalada Muqdisho ahna gubernatoraha gobolka Banaadir iyo saraakiil sare oo ka socota wasaaradda iyo xafiiska Prime Ministerka, inoo kormeerkaas ay ku eegayeen qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan. Waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliisku uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaan ee lagu jiro, oo aanu sii adkaynay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa aanu u hawlgallo. Wuxuuna soo kormeeray qaybta guud wicitaanka degdega ah ee loo yaqaano 991 oo magaalada Muqdisho oo dhan ay kala soo xiriiri karaan shacabka Soomaaliyeed waqti kasta 24 saac oo ay joogaan saraakiil heegan oo ah inay muxuu ahaa ka jawaabaan dacwooyinkooda iyo tabashadooda iyo warbixinta ay siinayaan iyo sida ay ugu soo booliiska marka rabaan inay soo gaarsiiyaan arrimaha la xiriira amniga oo ka shacabka Soomaaliyeed aada uga qayb galo ayuu Prime Ministerku soo kormeeray. Waxaanu wax badan layska weydiiyey bishan Ramadaan, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, oo ilaa hadda socota oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan amniga guud habeenkii la qabto ay u soo jeedaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka Niisa oo isku dhafan oo howlgal iyo kormeer. Intaasaan warbixintaas ayaanu siinay muxuu ahaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda. Annakana sharaf bay noo ahayd inay maanta ogaadaan iyo dhiirigelinna waa noo noqonaysaa. Imaashaha isnoo yimaadaan waxay nagu dhageysiinaysaa inaanu muxuu ahaa aanu laba jibaarno shaqadeenna. Aada iyo aada baanu ugu mahadcelinaynaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda iyo duqa magaalada iyo saraakiisha dhammaan kala duwan iyo taliya xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagoona nala jooga. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.